السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنة الكمر كلا سود وهذا أدي هذا ومحسنتهين مانتا وأربعة وأنا سجالي طبعا كبيش سديداد أغسطس سنة كلا بدكون إيه اللحية لباتنك وقال كم حربين أن ذكولا وذا أقول لبوي لو سومالية أو كل لها كيس كيف فيدنا ورفيوجر إسلام كان الشركة كوها مقاحكو تالا مانكيدو من السورة ayaa la kala xukumay shalay iyo waliba toddobaadkii hore imisa sana ayaa lagu xukumay waliba mid kamida waxa loo haystay in dad kamida qaarkii la eedeysanaa xilli ay maxkamad u socotay uu isku dayay in mid kamida marqaatiyaashii uu hanjabo taasi oo sii dheereysay inta sano oo lagu xukumay shalay maxkamadda muxuu ka dalbaday garsooruhuna maxay ku tiri sidoo kale waan idin la wadaagaya waxa jirtay doorashooyin Israareeb ah oo shalay ka dhacay qaar kamida gobolada Mareykanka mar kale lacagtii IBAC waa ay shaqeyn laadahay gabar muslimada oo asal ahaan Afghanistan ka soo jeeda ayaana waxay hogaaminaysaa kursi aqalka wakiilada kursi uu iska casilay waliba Eric Swalwell bishii April kadib markii kufsi lagu eedeeyay waxana ay ka hogaaminaysaa haweeney la yiraahdo Melissa Hernandez gabadhaas islaamkana magaceedu waxa la yiraahdaa Aasha Wahab sidoo kale kursi kale oo aqalka sanadka oo wasiirka arrimaha dibadda booska uu baneeyay ayaa gabar kale oo dimuqraadi ah oo madow ah oo aan la filayn isla markaana socialistia ay ku soo baxday ayadana waan idin la wadaagaya balse marka hore soo dhawaada waxaan nahay kiiskii Freedom of Future ee gobolka Minnesota lacagtii loogu talagalay carruurta in lagu qoodiyo xilligii coronavirus-ka ee la musuqmaasuqay in dad fara badan dacwad lagu soo ogay kuwa fara badan ay dambigooda qirteen kuwana inta la maxkamadeeyay dambi lagu helay hadda waxaa labadii toddobaad ay u dambeysay la xukumay laba wiil oo Soomaali ah oo shirka ahaa isla markaana maqaaxi ku taala Mankato oo stigma free la yiraahdo sheeganaya in carruur ay ku quudinayeen lacag fara badanna ku qaatay labadaasi wiil midka shalay la xukumay waxa la yiraahdaa Cabdinaasir Maxamed Abshir waa 33 jir isla markaana waxa lagu xukumay 78 bilood taasi oo u dhiganta 6 sano iyo bar waxaana lagu amray in uu bixiyo lacag dhan 2.2 milyan oo dollar in uu dawladda u soo celiyo Abshir waxa uu dambigiisa qirtay bishii March ee sanadkii 2025 in lacago si sharci darro ah uu u diray maqaaxi ayaa waxa uu ku lahaa maqaaxi yar magaalada Mankato intii u dhaxaysay April 2020 ilaa iyo January 2022 waxa uu sheegayay in ilaa iyo 3,000 oo carruur oo maqaaxidaasi ku quudinayay sidoo kale kambaniye kale ayuu ka hoos samaystay oo Horseed Management la yiraahdo iyo Ali Kamin Enterprises waxana lacagaha uu qaadanayay isaga ayaa guryo iyo hanti ku iibsanayay gaari Range Rover oo 2021 uu ku iibsaday dib ayaa looga celiyay oo dawladda ayaa la laabatay Abshir waxa uu sidoo kale uu qirtay in uu lacag $100,000 ka badan uu ku bixiyay laaluush iyo kickback si uu boos uga helo maqaaxiyahaasi ama barnaamijkan lacagta ay Freedom of Future ay ku bixinaysay si maqaaxi uu u helo isla markaana cunto uu ku bixiyo ayaa 100,000 ka badan waxa uu bixiyay laaluush ama kickback oo shaqaalaha Freedom of Future ayuu siiyay si ay programkan ay ugu ogolaadaan oo contract ay u siiyaan waxa sidoo kale jirtay in lacag $420,000 oo dollar ah isaga nafsad ahaantiisa uu maqaaxiyo kale u sponsor gareynay uu ku qaatay halka sidoo kalena GoFundMe page oo Freedom of Future oo iska lahaa uu siiyay ugu deeqay lacag $5,700 iyo waliba $50 marka maqaaxida stigma free waxa uu ku qaatay Cabdinaasir Maxamed Abshir lacag gaaraysa 5.4 milyan oo dollar sida maxkamadda laga sheegay qareenka difaacayay Cabdinaasir waxa uu dalbaday in 48 bilood lagu xukumo laakiin arintaasi gabi ahaanba waa laga diiday Abshir marka waxa xukunkiisa aad u sii dheereeyay sanado intaas ka yar ayaa lagu xukumi lahaa laakiin qaar kamida dadkii la eedeysanaa maxkamadooda intii ay socotay sanadkii hore ayaa waxa uu isku dayay in uu maxkamadda gudaheeda ugu hanjabo mid kamida marqaatiyaasha ayuu maxkamadda ku dhex qabtay waxana uu yiri balna keen masqusha inaan kula hadla ayuu rabaa qofkii marqaatigana waa uu diiday arintaasina maxkamadda ayuu ku wargeliyay isla markiiba Cabdinaasir waa la xiray telefoonadii ayaa laga qaatay ilaa iyo intiina xabsi ayuu ku jiray hadda 18 bilood ayuu xabsi ku jiray waa 1 sano iyo bar marka 6 sano iyo bar lagu xukumay oo 1 sano iyo bar kamida uu soo qaatay xukunkiisa hadda 5 sano oo kaliya ayaa u harsan ayay micnaheeda tahay oo xukunkeeda uu qaadanaya
shalay isagoo dharka maxaabiista gashan ee oranjiga ayaa la keenay markii uu yimid waa uu dhoola cadaynayo qoyskiisa oo meel gadaala fadhiya ayuu u gacan hatiyey laakiin daqiiqada kadib waa uu oynayey qareenkiisa ayaa waxa uu ka dalbaday garsooraha maadaama intii xabsiga uu ku jiray oo si fiican usoo waantoobay islamarkaana uu soo bedelay in la siiyo muddo kooban oo xorriyad bannaanka uu kusoo joogo markaasi kadibna isagu uu xabsiga iska soo xaadirin doono xukunkiisana xilliga uu bilaabanayo laakiin garsooruhu waxay tiri su-aashaasi gebi ahaanba maba ka jawaabayo waxay sheegtay cagajuglaynta cabdinaasir oo u cagajugleeyay mid ka mid a markhaatiyaashii waxa ay weeqday isku xukunka sharciga sidaasi darteedna waxa ay sheegtay arrintaasi inay ahayd arrin cad oo aad u xun oo uu ku dhaqaaqay weliba waxa uu ka sameeyey ayay tiri meel 500 oo fiid u jirta maxkamadda ama 500 oo tilaabo inkastoo uu raaligelin ka bixiyey ficiladaasi uu sameeyey laakiin haddana garsooruhu waxay tiri xukunkaadu intan waa uu ka yaraan lahaa laakiin maadaama markhaati aad u cagajuglaysay sidaasi darteed ayaa hadda waxaa loogu xukumay 6 sano iyo bar marka 6 sano iyo bar maadaama hadda sanad iyo bar xabsiga uu ku jiray 5 sano ayaa u harsanaanaysa waxaana garsooruhu ay tiri maadaama hadda jeel uu ku jiray waxay tiri si toosa xabsiga ha loogu gudbiyo xabsi federaal ah ayaa la geynaya maadaama xukunkaasi shalay uu ku dhacay waxaa jiray nin ay shirka ahaayeen oo isagana la yiraahdo Axmed Maxamed Cartan ayaa isagana waxaa la xukumay 14kii bishan Cartan inkastoo isagu si weyn uusan musuqmaasuqaasi ugu lug lahayn haddana maqaaxida la yiraahdo Stigma Free oo Mankato ku taala ay shirka ku ahaayeen waxaana lagu eedeynayaa in Axmed Maxamed Cartan 1.6 milyan oo dollar uu isaguna qaatay waxaana lagu xukumay 33 bilood oo ah 2 sano iyo 9 bilood waxaana lagu amray in uu dawladda u soo celiyo lacag 660,000 oo dollarka Mareykanka marka Axmed isagu ma uusan xirnayn oo banaanka ayuu joogay sidaas darteed wali hadda banaanka ayuu sii joogay iyadoo 14kii bishan la xukumay waxaana lagu amray xabsiga inuu iska soo xaadiriyo 13 bisha Oktoobar ee 10aad ee soo socota isaguna garsooraha waa uu la hadlay waxa uu yiri aad ayaan uga xumahay waana ka shalaynaya inaan musuqmaasuqaasi ku lug lahaa waxaan doonayaa in aan role model ama ku dayasho fiican aan caruurteyda aan u noqdo isagana sidoo kale sidaasi ayaa lagu xukumay 33daasi bilood haddii labadan wiil xukunkooda aan intaasi aan ka gudbo shalay doorashooyin Israa'iil ayaa waxay ka dhaceen qaar kamid ah gobolada Mareykanka maadaama November doorashadii xilliga dhacay hadda wax ka yar 2 bilood iyo bar ay ka harsan yihiin kuraasta sida weyn loo eegay waxa kamid ah California lacagtii IBAC oo ururka Israa'iil siyaasadiisa taageeray oo siyaasadda Mareykanka si weyn ugu lugta leh Michigan waa tii ka shaqeyn waysay haddana California waxay u muuqataa inaysan ka shaqeynaynin kursiga degmada 14aad ee gobolka California aqalka wakiilada ee Congress-ka Mareykanka waxaa bishii Abriil iska cisilay Eric Swalwell oo gudoomiyaha gobolka u tartamayay kadib markii haween ay ku eedeeyeen kufsi iyo faraxumeyn marka doorasho qaas ah ayaa la qaban doonaa Israa'iilkeedii marka shalay waxaa ku tartamayay gabar muslimada oo asal ahaan ka soo jeeda Afghanistan oo Aisha wahab la yiraahdo iyo Melissa Hernandez marka gabadhan Melissa Hernandez IBAC ururo taageera ayaa waxay siiyaan lacag 2.5 milyan oo dollar ah ololaheeda doorashada laakiin Aisha arintaasi waa ay diiday waa qof progressive sidaas darteed hadda ayada ayaa hogaaminaysa walow tirinta codadka gobolka California ay waqti qaadato ilaa 7 ilaa iyo maalmo 51% ayaa Aisha wahab ay haysataa Melissa Hernandezna waxay haysataa 49%. Aisha wahab waxay ka tirsaneyd aqalka sanadka ee gobolka California ilaa iyo sanadkii 2022 waxaana laga soo dooranayay degmada 10aad sidaas darteed hadda iyada ayaa hogaaminaysa Florida doorashadii shalay ka dhacday sidoo kalena natiijo la yaab leh ayaa ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio maadaama wasiir uu noqday kursigiisa 2 sano ayaa ka harsan ilaa iyo sanadka 2029 marka kursigiisii ayaa loo tartamaya gabar madow ah oo dhinaca socialistiga dimuqraadiga ah oo la yiraahdo Angie Nixon ayaa 55% doorashada Israa'iilka shalay ku soo baxday xitaa lama saadaalinayn in ay soo baxayso waxayna la tartamaysay Alex Findeman oo horey ciidamada uga tarsanaan jiray oo 44 jir ah ninkan Alex Findeman waxa uu marqaati ka ahaa golo soo joojintii Trump la soo kala joojiyay 4 sano hore intii uu madaxweynaha ahaa oo marqaati fur uu ka ahaa sidaas darteed gabadhan Angie Nixon waxa ay lacagta ololaha doorashada ay ku bixisay 625,000 dollar ayay ahayd Alex Findeman waxa uu ku bixiyay 14.6 milyan oo dollar ololihiisa doorashada marka waxyaabaha ay ku ololeysay waxa kamid ah in Angie Nixon in caafimaad guud dadka la siinayo oo free ah in free daycare la siinayo childcare qoysaska
sidoo kalena qofku markuu shaqaynayo in la siinayo family leave inuu shaqada haddii uu xanuunsado ama ilmo uu dhalo in si free ah lacagtiisa iyadoo la siinayo shaqada laga fasaxayo. waxaa ka mid ah in sidoo kale kirada dadka laga yareeyo, dadka guryahooda laga saarayo, dadka maalqabeennada ah in lacag canshuur laga qaado iyo weliba ice in meesha laga saaro. waxyaabaha ay ku ololeysay ayaa ka mid ahayd. dhinaca Alaskana dimuqraadiyiinta haweeney matalaysa oo magaceeda la yiraahdo Mary Beltola ayaa kaalinta koobaad ku soo baxday doorashooyinka Israa'iilka 48% waxaana la tartamaya Dan Sullivan oo 42% helay oo dhinaca Republicaanka November marka la gaaro. laba nin oo isku magaca ayaa kursigaasi ku tartamaysa oo labaduba Republicaana, Dan S Sullivan iyo Dan J Sullivan ayaa la kala yiraahdaa. sidaas darteed hadda waxaa soo baxay kii horay kursigaasi ugu fadhiyay Florida. gudoomiyaha gobolka sidoo kale tartan xoogan ayaa ka jira. waxaa xilligiisa hadda uu dhamaanaya ninkan Ron DeSantis waxaana ku soo baxay Byron Donalds dhinaca Republicaanka oo Trump uu taageeray, aqalka wakiiladana ka tirsan. waxaana la tartamaya David Jolly oo Republican ahaan jira Trump markii la doortay kadibna ka baxay Republicaanka oo dimuqraadiyiinta ku biiray, isla markaana November marka la gaaro labadooda ayaa tartami doona. walow gobolkaasi gobol Republican oo reeda uu yahay, haddana kuraastiisa aqalka wakiilada tartan xoogan ayaa ka jira maadaama redistrictingkii uu saameeyey oo degmooyin fara badan oo dimuqraadiyiin laga soo dooran jiray dib loo calaameeyo oo hadda Republican laga soo dooran doono. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. intaan marka la kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo.